magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, odayaal iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Dhinaca maamulka Puntland waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa halkaasi ka hadlay. Kani waxa waaye bulshada maahane, waa nabadoonnada iyo maamulka Puntland maadaha gaarto. Waxaan rabnaa inay maamulkii iyo nabadoonnadaas wada shaqayn dhab ah ay dhex marto. Hal mid suurtagal noqon mayso inaan idhaahno annaga wada shaqayn baan rabnaa, annaga la xaggeeyay wada shaqayntii boqolkiiba boqol laga helin, saasaan u badannahay. Runtii wada shaqayntu labada dhinac baa rabay inay ka timaado. Dowladda iyo shacabkeeda hadday wada shaqeeyaan, wax kastoo madmadowa meesha ku jira way baxayaan. Wixii wada shaqayn ah xagga amniga ah, awalba waxaan ahayn dad dowladda iska jecel, oo iska dowlad jecel baan ahayn. Soo dhowaada dowladdii waan jecelnahay, xoogaa yar binaanka waa soo istaag weyn, meelaha ka soo dhiidhiibin jirnay waana loo yeeri waayey. Maanta waana noo yeeray madaxda cusub, waa ku maxsan tahay maanta. Guddoomiyaasha xaafadaha laga keenay iyo dadka xaafadaha degan in lasdhexgalo, las ogaado guri walba dadka ku nool la ogaado, dadkan reer Koonfur Galbeed ah wixii aan shar wadin ugaas baan u ah, laakiin wixii shar wada maxkamad bay leeyihiin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in dhammaan bulshadu loogu baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan amniga. Naxariis laga helayo qofka ganacsi raba, horumar raba, nabadgelyo raba, waa soo dhaweynaynaa, waa dejinaynaa, gabdhaan u guurinaynaa, waa taageeraynaa, anaga garab istaageyna. Laakiin wixii intaa ka soo hara waxaa rabnaa intaana gacmaha la gelin, wilinka waga inaad keentaana tiraadaan hebel iyo hebel iyo hebel, waa tuhuusan nahay, awood aan ku soo qabanana ma hayno. Dowladdana waxaa raalliganaya la xisaabtanto. Waxaad halkaa u timaadeen ganacsi, waxaad rabtaan guriga inaad ka dhisataan, inaad ku noolaataan, muwaadiniin aad noqotaan. Qof saa u fakarayna ma filayo dalka uu nabaddaas barwaaqada ugu nooleeyo dhig u geysanayo. Waana hubaa intiinaan badan inaad tihiin dad wanaagsan oo Soomaaliyeed, oo Soomaalida wanaag la raba, meelaha ka timaadeenna wanaag la raba. Laakiin dad waxaa jira inta aan fahasanayn. Dadkaasi waa dad shaararkeenna qaba, magaceenna wata, luuqaddeenna ku hadlaya, inaga mid ah, haddana qasbadayaala. Wax naxariis aan lahayn. Dadkaas waxaan rabnaa diinteenni bay ceebeeyeen, dalkeenni bay ceebeeyeen, inaynu meel uga soo wada jeesano. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.